madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Kiraash ayaa maanta waxa uu si rasmi ah deegaanka Harwanaag uga daahfuray shirka nabadaynta iyo dib u heshiisiinta beelihii walaalaha ahaa ee dhowaan dirirtu ku dhex martay deegaanka Saaxameygaag ee u dhexeeya gobollada Sool iyo Nugaal. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan isimada qaybaha kala duwan ee nabadaynta, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, waxaana sidoo kale laga soo saaray go'aamo gogoldhig u ah tiirarka nabadgelyada iyo wada noolaanshaha beelaha walaalaha ah ee deegaankaasi ku dagaalamay. Go'aanada laga soo saaray shirka maanta ayaa waxaa ka mid ahaa kow, xabad joojin rasmi ah in laga dhaqangeliyo goobihii ay ku dagaalameen labada beelood, in la kala raro ciidamada labada beelood ee dirirtu dhex martay, in ay dowladdu la wareegto amniga deegaanka Saaxameygaag ee lagu dagaalamay, in dowladdu ay magacaawdo guddi kormeera qodobada lagu heshiiyey, iyo ciddii jabisay heshiiskaas in lagu ganaaxo 200 oo halaad oo geel ah waqti la cayimay, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah ciddii jabisay in dowladdu ay ku ganaaxayso 200 oo halaad oo geel ah oo aan waqti lahayn. Deegaanka Saaxameygaag ee u dhexeeya gobollada Sool iyo Nugaal ayaa waxaa waayadii dambe ka dhacay dagaal u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada dega. Maamulka Puntland ayaana ku guuleystay in dadka deegaankaasi xabad joojin la kala dhexdhigo. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.